daawad yaal kusoo dhawaada calansida media, fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saaro gambeelka furo. Daawo wararkii ugu dambeeyay fadeexad weyn maxkamadda ciidamada oo xukuntay agaasimo ka tirsan gobolka Banaadir, isla markaasina Shabaab kala shaqeynaya si hoose, in muddo ahna Shabaab ka tirsanaay, ayaa waxaa la sheegayaa in arrinka hadda maxkamad lasoo taagay, isla markaasina xukun lagu riday. Si kastaba ha ahaatee, waa maamulkii gobolka Banaadir ugu sarreeyay, isla markaasina waa nin maamulka ka tirsan oo ah xubin weyn ah, isla markaasina ururka Al-Shabaab gacan saar lahaa, isla markaasina warbixinada xasaasi ugu gudbin jiray, isla markaasina waxaaba laga shaki qabaa qaraxyadii ka dhacayd ee maamulkaasi ama maamulka dowladda hoose asiga uu sabab u ahaa. Si kastaba ha ahaatee, warbixino dheeraad ayaa kasoo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa saaka xukun adag ku riday Nuur Cali Axmed Mahad Alla oo ka tirsanaa maamulka mas-uuliyiinta ka howlgala xarunta maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose Xamar, isla markaasina si weyn caan ugu ahaa magaalada Muqdisho. Mahad Alle oo muddo ku jiray xabsiga isla markaana ay ku socdeen baaritaano dheeraad ah ayaa ahaa kusimaha agaasimaha shaqada iyo gobolka Banaadir, isla markaasina gacan saar lahaa ururka Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada ayaa sheegtay in mas-uulkan lagu helay shabaabnimo, isla markaana uu horey ula soo shaqayn jiray kooxdaasi. Sidoo kale waxa ay maxkamaddu tilmaamtay in Nuur Cali Axmed Mahad Alle uusan soo marin habkii isdiiwaangelinta xubnaha isaga ka baxay fikirka Al-Shabaabnimo, iyada oo ka xukuntay 5 sano oo xabsi, isla markaasina ninkani ayaa lagu xukumay 5 sano oo xabsi, isla markaasina aan wax racfaan lahayn. Maxkamadda ayaa sidoo kale sii deysay Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamed oo ay walaalo ahaayeen Basiiro Cabdi Maxamed, balse magaceeda runta ah uu ahaa Maryan Cabdi, taas oo fulisay weerarkii ismidaaminta ahaa ay ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar, isla markaasina lagu dilay injineer yariis oo Allah u naxariiste. Weerarkaasi oo dhacay 24-kii Julaay ee sanadkii hore ayaa waxaa ku dhintay mas-uuliyiin caan ah oo ku jira gudoomiyihii gobolka Banaadir, marxuum injineer yariis oo Allah u naxariiste. Tan iyo markii dowladda Soomaaliya ayaa waday baaritaano ku aadan qaraxaasi, iyadoo loo qabtay dad oo ku jiray agaasimaha maanta la xukumay ee Mahad Alle, isla markaasina qaar kalena lagu daba joogo. Si kastaba ha ahaatee, waa nin caana, isla markaasina maamulka Cumar Finish iminka ka dirsanaa, isla markaasina iminka maxkamad lagu xukumay. Si kastaba ha ahaatee, gabadhii sidoo kale lagu aaneeyey inay qaraxaasi ka dambeysay injineer Yiriis oo lagu dilay ayaa iyadana walaasheed lasoo deeyay, isla markaasina wax dambiya lagu waayey. Halkanaga daawanaysa waa calansida media, fadlan la joog. Dhinaca kale, warar hoose ayaa sheegaya in Mukhayre iyo Farmaajo safar degdega ku tagi doonaan mid ka mid ah gobolka Gedo, isla markaasina xiisadda adag ay ka jirto. Mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Gedo ayaa waxa uu sheegay in maalmaha soo socda la filayo in degmooyin ka tirsan gobolkaasi ay tagaan xubno uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macalimo ayaa sheegay in gobolka Gedo ay imaan doonaan madaxda ugu sarreysa dalka dowladda sida madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga iyo amniga ayaa la yiri. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in dowladda Soomaaliya ay il gaar ah ku hayso gobolka Gedo kadib cabasho ka soo gaartay shacabka, isla markaana ciidamada ay dowladda keentay gobolka Gedo ay yihiin kuwa ilaalinaya amniga xuduudaha ayaa la yiri. Haddaba ninkaasi oo wareysi siiyey ayaa waxa uu sheegay maalmaha soo socda waxaa macquul in halkaasi ay soo gaaraan madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya sida madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, isla markaasina meesha muranka badan dhalisay oo kaga soo wada horjeesteen maamul goboleedyada qaarkood siyaasiyiinta dalka ka talisay sida xisbiyada ugu sarreeya madaxweynayaashii hore dhammaan ay kasoo wada horjeesteen ciidamada gobolka Gedo ay geysay dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaasina dowladda ay kala kulantay mucaaradkii ugu xoogganaa abid. Haddaba arrintani ayaa kusoo aadaysa xilli xiisadaasi ay jirtay, isla markaasina mas-uuliyiintan haddii ay tagaan halkaasi khudbada kasoo jeedi doono shacabkana kula hadli doono ee gobolka Gedo. Wasiirka warfaafinta Jubbaland oo shaaciyay khiyaano lagula kacay ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ee geysay gobolka Gedo, isla markaasina khiyaano xoogan lagula kacay digniinna usoo diray Farmaajo iyo Khayre. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland injineer Cabdi Xuseen Sheikh Maxamed ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyay inay soo qiyaantay ciidamadii ay keentay gobolka Gedo, isla markaasina lasoo qabday qaarkoodna ay kasoo goosteen. Wasiirka ayaa tilmaamay in ciidamada la geeyay Gedo markii lasoo wadayay loo soo sheegay in lasoo xurayn doono magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, isla markaasina si weyn ugu xoog yihiin ururka Al-Shabaab. Hase ahaatee, aan taasi khiyaano qaran uu sheegay in meesha loogu talagalay aan la geynin. Waxa uu intaasi ku daray in ciidamadii halkaasi la geeyey ay ka xumaadeen kadib markii ay ogaadeen in waxa loo soo aaday aysan ahayn xoreynta Bu'aale iyo ilaalinta xuduudaha dalka sida uu hadalka u dhigay wasiirka.
wasiir injineer cabdi xuseen ayaa sheegay in ciidamadaasi qaar ka tirsan ay u soo goosteen dhanka jubbaland maadaama uu sheegay ay ka xanaaqeen habdhaqanka dowladda iyo khiyaanada lagula kacay maadaama ay yihiin ciidanka qaranka islamarkaasina meeshii loogu talagala aan la geynin hase ahaatee halkaasi ay kasoo xanaaqeen ciidamada ay dowladda geysay weeye gedo oo ka xun hawsha loo keenay iyo in ay u socdeen cadow waxaan loogu sheegay inay qaban doonaan magaalada bu'aale ama ay ka xurayn doonaan al-shabaab ilaalinayaan laakiin xuduudana ilaalinayaan marka ay arkeen xaaladdu sida ay tahay ayay ka xumaadeen markaas sidaasi ayay ciidamadii kusoo goosteen ayuu yidhi wasiirka warfaafinta jubbaland islamarkaasina ee usoo galay dhanka jubbaland wasiirka ayaa carabka ku dhuftay in ciidamada dowladda soomaaliya ay geysay gobolka gedo ay sii huriyeen khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka uu wasiirka ka yahay jubbaland ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ayaa intaasi ku daray inaysan suurtagal ahayn in heshiisyada dowladda dhexe iyo jubbaland inta dowladda ciidamo kasoo daabulayso gobolka gedo oo hoos tago maamulka jubbaland aan la qaadan karin ciidamadan khilaafka ayay sii badinayaan ayuu yidhi ciidanka oo jooga wax heshiis ah maba imaan karo ayaan aaminsanahay sababtoo ah ciidamo badan baay soo daabulaysaa heshiis ama aan wada hadalno wax macquula ma ahan ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiirka injineer cabdi xuseen ayaa yidhi xiisada u dhexeysa ciidamada dowladda federaalk iyo kuwa dowlad goboleedka jubbaland ayaa weli waxa ay ka jiraan gobolka gedo waxaana degmooyinka qaar ee gobolkaasi sida beled xaawo iska hor fadhiya ciidamada kala daabacsan labada dhinac dowladda soomaaliya ayaa qaadacday doorashadii ka dhacday kismaayo ee dib loogu doortay axmed madoobe waxaana wadaa qorshe ay maamul kale ugu dhiseyso islamarkaasina qoraalkii ayay ahayd saddex maalin ka hor markii madaxweyne farmaajo waraysi uu dhiibay islamarkaasina ciidamada gedo ay geynayaan oo ula jeedo inay faragelin xoogan ku hayso dowladda kenya islamarkaasina ciidamadani xal ay u arkaan dhinaca kale madaxweyne qoorqoor ee garabka dowladda federaalk soomaaliya dhuusamareeb oo soo booqday ciidamada dhuusamareeb islamarkaasina halkaasi hadallo ka dhagaystay madaxweynaha garabka dowlad goboleedka galmudug ee dowladda federaalk soomaaliya axmed cabdi kaariyo qoorqoor ayaa saakay booqday xarumaha ciidamada militariga soomaaliya ee booliska sida gaarka u tababaran harmacadka ku yaala magaalada dhuusamareeb islamarkaasina halkaasi kula soo hadlay qoorqoor ayaa ugu horeyn booqday xarunta ciidamada xoogga dalka qaybta 12aad waxa uuna halkaasi warbixin kaga dhagaystay taliyaha ciidamada militariga oo madaxweynaha u sharaxay xaaladda kala duwan ee ciidanka ay soo mareen madaxweynaha galmudug qoorqoor oo la hadlay ciidamada militariga ayaa ku ammaanay doorka muhiimka ah ee ay ka qaadanayaan nabadgelyada waxa uuna ciidamada kula dardaarmay inay dardar geliyaan howlaha ay u hayaan guud ahaan dalka iyo gaar ahaan reer mudug ayuu yidhi sidoo kale madaxweynaha galmudug master qoorqoor ayaa booqasho ku tegay taliska ciidamada harmacadka ee booliska soomaaliya ee ku yaala magaalada dhuusamareeb waxa uuna halkaasi madaxweynaha kula hadlay saraakiisha iyo ciidamada booliska madaxweynaha ayaa ciidamada harmacadka ku ammaanay doorka wanaagsanaa oo ay ka qaateen sugidda amniga xilliga doorashooyinka galmudug waxa uuna kula dardaarmay in halkooda ka sii wadaan howlaha sugidda ammaanka magaalada dhuusamareeb si kastaa ha ahaatee ciidamada halkaasi uu soo bandhigay qoorqoor ayaa ah ciidamadii qaranka islamarkaasina aad u tababaran halkaasina waxaa la leeyahay waxa uu ku faanayaa in dhammaanba magaalada dhuusamareeb ay gacantiisa ku jirto halka dhinaca kale ahlu sunna waljamaaca ayagana ay aad u hubaysan yihiin islamarkaasina ay leeyihiin magaalada annagaa ka talino dhinaca kale puntland oo ku hanjabtay militari ka dhan ah qorshaha dowladda federaalk soomaaliya ee ka damacsan tahay mudug islamarkaasina hanjabaad xooggan ay usoo jeedisay guddoomiyaha gobolka mudug ee maamulka puntland axmed muuse nuuryare ayaa sheegay in dowladda soomaaliya ay waddo qorshe ay ciidamada ugu daabulayso qaybo ka mid ah gobolka mudug islamarkaasina laga aqbali doonin guddoomiyaha axmed oo waraysi gaara siiyey wargeyska puntland post ayaa sheegay in mar hore ee ka warhayntay qorshaha dowladda soomaaliya ay ciidamo badan ugu daabulayso gobolka mudug si ay ula wareegto guud ahaan halkaasi ayuu yiri guddoomiyaha ayaa xusay in bisha saddexaad ee sanadkan ay dowladda soomaaliya doonayso inay ciidamo geyso magaalada gaalka ee xarunta mudug si ay u qaadato guud ahaan gobolka mudug oo ay islamarkaasna maamulka iyo galmudug ay ka tuurta halkaasi guddoomiyaha ayaa tilmaamay in dowladda soomaaliya qorshahaasi ugu magac dartay xoreynta gobolka mudug islamarkaani ay ujeedada tahay sidii loogu wareegi lahaa maamulka puntland qaybaha ay ka maamulaan gobolkaasi ayuu yidhi axmed ayaa sheegay in qorshaha ay wada dowladda uusan shaqayn doonin islamarkaani uu kusoo dhammaan doono fashil weyn sida uu hadalka u dhigay guddoomiyaha
waxaa jira qorshe ay ugu magac dartay fila soomaaliya xoreynta gobolka mudug laguna doonayo in puntland loogu xoreeyo gobolka balse fashil buuxa ayuu ku dambeyn doonaa ayuu yiri guddoomiyaha gobolka mudug islamarkaasina u hanjabay madaxweyneyaasha iyo madaxweynaha farmaajo iyo khayre oo arrintaasi damacsan mar wax laga weydiiyey waxa ay puntland ugu jawaabayso qorshaha dowladda ee gobolka mudug ayuu sheegay in ugu jawaabi doonaan tallaabo militari haddii ay dowladda soomaaliya ciidamo keento gobolka mudug ayuu yiri guddoomiyahani uu hadlaya sidii nin asigoo u hanjabaya dowlad kale islamarkaasina sheegay haddii ciidamada ciidanka mid ah ay keento guul mudug waxaan ugu jawaabi doonaa militari taas oo loogu bartay hadalladaasi laba dowlad oo diris ah ugu dambeyntii guddoomiyaha ayaa xusay in qorshahan ay fila soomaaliya wadda uu qayb ka yahay barnaamij ay ka doonayso inay kula wareegto deegaanada ay ka taliso maamulka galmudug wuxuuna tusaale u soo qaatay ciidamada dowladda soomaaliya ee geysa gobolka gedo dowladda soomaaliya ayaa bilowday inay awood ciidan u isticmaasho maamul goboleedyada dalka ka jira si ay halkaasi u geyso shaqsi ay iyada wadato oo ku shaqaynayo siyaasadeeda iyo danahooda si kastaba haatee annaga waxa uu yiri ma nihin uu yiri maamul goboleedyada kale maadaama aanahay puntland qayb kamid ah islamarkaasina aad ayaa u xoogannahay haddii ay soo galaan ciidamada dowladda federaalk soomaaliya qayb ka mid ah waxaa hubaalaha inaan militari ciidamo militari aan ku jawaabi doono taasi waa digniin cad oo ku filan fila soomaaliya fadlan nala joog.